الله هون حريص تفنان كي وناي داود علي مصحف يا مان توحى وكوغير يوضي مقالة تشكشيغا محمد علي محمد يا وركان انو دمستريا حبت كما تغانا هاي حاضر صحوفي انا هاي حدنا كما بغانا هاي اقمة ضروري انا هاي حقاي waxa maanta magaalada jigjig ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ku geeriyooday Allah u naxariistay hoggaankii caanka ahaa ee Daawud Cali Mas'xaf oo Soomaalida fankiisa aad u jeclaayeen Allah u naxariistay Daawud wuxuu ka mid ahaa kooxda hoggaanka qaranka ee Waaberi wuxuuna ahaa nin caan ku ah kasoo muuqashada qayb walba oo fanka ah ehelada fanaanka oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxay sheegeen in galinkii dambe ee maanta fanaanku naqas ku xirmay mar ahaantaas inuu ku geeriyooday gudaha isbitaal ku yaala magaalada jigjiga sida radio kulmiye u sheegay wiilkiisa Saciid Daawud Cali Mas'xaf xanuun aanan buu lahaa xanuun kale ma lahayn jirro badan oo sariir la jiifanaa ma jirin laakiin waqtiga iska yimid xalay ilaa maanta uu aad u xanuunsaday maanta galinkii dambe dhaqtarka jigjiga loo qaaday iyadoo markaas naqaskii uu ku xirmay la ii soo sheegay dhaqtarka markii la geeyay waqtigan baa yimid oo dhintay ha isugu deegaankiisa waa Djibouti laakiin jigjig loola iyo deganaanshaha uu joogay Daawud ayaa fanka soo galay sanadihii 80-aadkii marka laga hadlayo dhanka kabanka ma jirin cid kaga sareysa gudaha kooxda Waaberi Daawud Cali Mas'xaf hadaba waa kuma Daawud waxa ka waramay maareeyay hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure Daawud Cali Mas'xaf waxaan ka aqaanaa inuu ahaay horyaalka fanka Soomaaliyeed waxaan u leeyahay sidaas wuxuu ahaay qayb walba oo fanka kamida nin kaalin ku leh ee dhinac kasta wuxuu ahaay dadka loogu jecel yahay oo ugu horeeya muddo dheerna waan aqaanaa oo in ka badan 30 sano ayaan aqaanay Allahu naxariisay markii isugu kaayay dambeysa waxaan u maleynayaa 6 bilood ka hor ayay ahayd magaalada Jigjiga ayaan isku aragnay ee annagoo labadeenuba ka soo qayb galnay aaskii Allahu naxariisay Abwaan Sangub xilligaas wuxuu ku yimid magaalada Djibouti wixii ka dambeeyayna waxaan filayaa inuu jigjiga ku sugnay waa ka muuqday inuu xanuunsan yahay oo hadii aan la kuroon yahay aad ayuu uga muuqatay caafimaad darro hase yeeshee waa uu socday xilligaas oo waa weli ma uusan dhul dhicin Daawud Cali Mas'xaf ayaa sanadii dambe ku noolaa dalka Djibouti waxaana haatan ku sugnaa magaalada Jigjiga oo socdaal uu ku sii ahaa Allah u naxariistay Daawud saameen cankay ayuu ku lahaa kooxda Waaberi waxa ka waramaya Cabdikariim Faarax Qaar ee jir maray xigeenka tiyaatarka qaranka Daawud wuxuu ahaa oo Sanci 8 ee 8 soo galay fanka kula soo galay musib gacan macaan sabri badan Allah naga sii wuxuu ka filayay Soomaaliyeed qaaliga ayuu ka mid ahaa oo dadka sameeya kaman kantuuba uu heesi asigu heesaab u ahaa mulaxna waa aad buu u daajiyay fanka la wanaagsan buu ahaa oo maanta fanka iyo dhaanka iyo hoos u dhigay ee waxa weeye sabi soo bixi jiray Daawud iyo qalaha ayaa maanta soo baxay Wasiirka warfaafinta dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa go'lo ka tacsiiyay geerida Daawud Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqo Ilaaho hayna badin sharo yaniyo adiga Ilaaho hayna badin sharo yaniyo adiga inagu balanta lahayn habaylin kama baxaye habaylin kama baxaye qarax qasaar geysta ayaa lagu weeraray ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya oo maraya wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray faafaynadan dheeraadka ay ka soo baxay gaari nooca dagaalka ay siteen ciidamada ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya oo kaanba baxay deegaanka Qalimo oo kuna sii jeeday degmada Balcad ayaa qarax miina la eegtay intuu dhaxeysa tuulada Gololey iyo Balcad waxaana wararka ay sheegayaan in khasaare uu jiro balse faafayn rasmi ah laga bixin qaraxaasi lala beegsaday gaarigaasi nooca dagaalka Cabdibilaha loo yaqaan ay ciidamada dawladda ay siteen dadka sugan tuulada Qalimo ayaa sheegay in ciidamada markii qaraxa
kala eegtay rasaas xoogan ay fureen waxaana muddooyinka la soo dhaafay wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad ahayd mid amaan ah oo inta badan ay howlgal ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kaasoo fariisimo ay ka sameysteen dhowr goobood oo ka tirsan wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad dagaalamayaasha al-shabaab ayaa qaraaxyadan la beegsado ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa amison oo isticmaala wadada laamiga xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad taasoo dhowr jeer weeraradan ay la beegsadeen ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ka warbixiyay weerarkaasi lala beegsaday gaariga nooca dagaalka ay haysteen ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ku sii jeeday degmada Balcad Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar waa hagaag guriyeena Bashiir aad ay u maasan yahay wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaasi aan ka helayna waxay sheegayaan in uu geeriyooday hal askari oo ka mid ahaa askartii saarneed gaariga qaraxa la eegtay markaan gobolka Shabeellaha Hoose faafayna dheerada ayaa ka soo baxay shil gaari oo galabta ka dhacay inta u dhaxeysa Muqdisho iyo Afgooye Cabdiwali Cali online ayaa warkan gobolka Shabeellaha Hoose inooga soo diray gaarigan oo nuuciisu ahaa gawaarida Soomaalida ay u taqaano hoomeyga ayaa ka amba baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaana kolkii uu marayo deegaanka Ceelasha Biyaha wadihii gaariga uu xakameyn waayay xawaaraha uu ku socday aawadeed taas oo sababtay in gaariga uu ragmado ilaa iminka inta la xaqiijiyay shan qofood oo rag iyo dumar isugu jira ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo kala gedisan walow dadka qaar dhaawacyadoodu la sheegayo in ay yihiin kuwo aad u daran mid ka mid ah dadka deegaanka oo gurmadka qayb ka ahaa ayaa idaacadda Kulmiye uga waramay waxaa ka gaari waxa uu ahaa gaari ka soo baxay dalka ee degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose oo bishay ku jiray dadka ka wayay waday ee la soo kiliis ayaa rugmay laamiga ayuu ka baxay ee gaari xawaare tan ayuu ku socday gobolka Baabuurka oo lagu wacan waxa uu taamay in uu gaari ku soo dhin ku ahaayay taas ka dib akhirkii gaari ee wadada uu ka duuxan ka soo kulmay waxa ka dhacay wadi ee gaarada wax kaliya la inta jira sidii waxa aad idin kara ilaa ay shar wax ayaa ku dhaawacantay oo laba kiliya dumar ay yihiin darawalkii gaariga ka xilay awiye tan soo noqday kale kishbeeg iyo qof kale oo gaari la socday ayaa kamid ah ee markii ku dhaawacmay shirkad gaari ka dhacay gudaha deegaanka Ceelasha Shabeellaha Hoose ma wax dhimi shay mid gal laakiin dhaawacyada waxa loo qaaday isbitaalka Albiri ee Muqdisho gudaha Kenya la ah waxa sidoo kale tigi tacadeen ay ku xajiray ilaa in ka eelin dhaawacyada iyo ay yihiin kuwa aad u xun oo ilaa ay saddex ruux kamid ah halkooda caafimaad laga dheernayo hata in aqoon tan loo tiriyo gudaha isbitaalka Muqdisho ee laga tirtay bulshada Cabdiwali Cali online shabakada wararka Kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada Soomaaliland ayaa maanta muddo kooban waxay la wareegeen degmada Boocame ee gobolka Sool Umar Maxamed Soomana ayaa warkan ino soo diray ciidamada Soomaaliland ayaa maanta saacado kooban waxa ay la wareegeen deegaanka Boocame oo kamida deegaanada ku yaala gobolka Sool isla markaana kamida deegaanada gacan ku heyntiisa ay ku murunsan yihiin Puntland iyo Soomaaliland waxana halkaasii horey u joogay ciidamo u dhashay deegaanka balse taageersana Soomaaliland ciidamada Soomaaliland oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Boocame ee gobolka Sool inkastoo markii dambe lagu soo waramayo in ay dib ugu laabteen fariisimihii ay ka soo baxeen warar hoose oo warbaahinta ay helayso ayaa sheegaya in dhacdadaasi aysan la xiriirin xiisad u dhaxeysa Puntland iyo Soomaaliland balse ay ahayd xeelad warbaahinta lagu mashquulinayo maadaama muran uu ka dhex jiro taliska ciidamada Soomaaliland ee deegaanka Goojacade oo ku yaala deegaanada Soomaaliland tan iyo markii uu soo baxay wararka sheegaya in Soomaaliland ay gacanta ku dhigtay deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxa soo baxay hadalhayn far badan oo ka imaanayay qaybaha bulshada ku nool deegaanada Puntland taasi oo salka ku haysa sida ciidamada Soomaaliland ay ugu soo ragashay in deegaankaasi ay gudaha u galaan ma jiro wax war ah oo ilaa iyo iminka ka soo baxay saraakiisha ciidamada amniga Puntland ee ku sugan aagga gobolka Sool Umar Maxamed Soomane warbaahinta Kulmiye Garowe shir looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa lagu qabtay gobolkaasi Axmed Maxamed Ibrahim ayaa dhameystiray warkan
gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay amaanka iyo sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa weerarada al-shabaab ay ka geystaan gobolkaasi. Gudoomiyaha ismaamulka Mandera Cali Ibrahim Rooba warbaahinta la wadaagay qodobada ka soo baxay shirkan ayaa sheegay in maamulkooda uu xoojin doono ilaalinta xadka ay Soomaaliya la wadaagaan lana kordhin doono kormeerka xagga ammaanka ah oo ay ciidamadu sameynayaan. Mr. Rooba ayaa sidoo kale sheegay in la xoojinayo xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo askarta lana joogteynayo kulmada looga hadlayo dhanka ammaanka iyadoo la sameyn doono booliiskeeda oo tababaran dad soo gudbiya xogta al-shabaab iyo ardayda iskuulada iyo nagistooda ayaa tababar la siin doonaa si ay u soo gudbiyaan baa la yiri xogaha al-shabaab. Gudoomiye Cali Ibrahim Rooba ayaa sheegay in ay bulshada iyo maamulkaba ay isla go'aansadeen in ay mas'uuliyad wadareed buuxa iska saaraan sugidda nabadgelyada gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Dhowaan ayaa ahayd markii ay shir noocan oo kale ah ay ka dhaceen magaalada Garissa iyo deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, ka oo lagu sheegay in shacabka iyo maamulkaba ay isla garteen in si wadajir ah looga hortago weerarada ay geystaan al-shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwale Cali online ayaa mar kale warkan inoo soo diray. Al-Shabaab ayaa dagaal toos ah ku qaaday fariisin weyn oo ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Mashallay oo ka tirsan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhaxmaray saldhig weyn oo ku yaalla Mashallay, waxaan rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac si weyn looga maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ku sugan Qoryoole oo aan la xiriiray ayaanan helin hase ahaatee waxaa jira khasaarooyin kala gedisan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah, sida uu ii sheegayo mid ka mid ah dadka deegaanka oo idaacadda kulmiye la hadlay. Qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka iyo fariisimaha ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa u muuqda kuwa sii kordhaya. Cabdiwali Cali online, shabakadda wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose. Wahagaag dhageystay.